xildhibaan axmed maxamed xasan baradho oo ka mid ahaa xildhibaanadii cusbaa ee golaha deegaanka degmada cerigaabo loo doortay kana soo baxay xisbiga kulmiye ayaa maanta shaaciyay inuu u tartamayo xilka maayirnimada magaalada cerigaabo waxna xildhibaan axmed baradho uu sheegay inuu wax ka qaban doono baahiyaha aasaasiga oo ay ka mid yihiin wadooyinka, caafimaadka iyo waxbarashada. Marka ugu horreysay waxaan u mahadcelinayaa dadkii i doortay oo dhallinyaro iyo waayeel iyo dumar balahaa oo codkooda sida meelgaala ii doortay, waan u mahadcelinayaa. Mar labaadka waxaan u mahadcelinayaa xisbiga kulmiye ee aan ka soo jeedo oo lambarka wanaagsan oo 201 i siiyey, waan u mahadcelinayaa. Mar saddexaadka waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi. Anigu waxaan ahay nin musharaxa baan ahay, una taagan maayirnimada gobol degmada Ceergaabo ama gudoomiyaha degmada Ceergaabo sidaadinba u yaqaanba. Kabacdi haddii dhallinyarada wanaagsan ee 13 ah xildhibaan ee haldoorka ah ay codkooda isiiyaan oo ay doortaan, waxaan halkan ka shaacinayaa waxaan qaban lahaa. Marka ugu horreysa waxaan qabanayaa haddii Ilaahay idmo isbeddel qurux badan, taasoo ah sida wadooyinka Ceergaabo oo aan qurxiyo, waayo Ceergaabo waa meel dhagax badan, waan qurxinayaa. Muddada aan haysto haddii Ilaahay idmo aan ku guuleysto, waxaan doonayaa inay Ceergaabo noqoto meel loo soo dalxiis tago. Talabaad waxaan qabanayaa nabadgelyada Ceergaabo oo badanaa reer waqooyigu ama reer galbeedku gacanta ku soo taago yiraahdo Ceergaabo maaha meel nabadgelyo leh. Waxaan doonayaa inaan nabadgelyo wanaagsan oo taama oo gaalada lugaynaysa inoo timaado inay sameeyo biidnillaahi kariim. Waxaan doonayaa inaan beelaha anigu isku wado, anoo ku qiimeynayaa shaqaalaha dowladda hoose shaqada ay hayaan iyo lurtooda iyo dhibaatooda hay. Waxaan ku talagelayaa insha allah inaan mushaharka u kordhiyo, si qiimo leh ugu kordhiyo, mid walba wuxuu leeyahayna u laba jibaaro biidnillaahi kariim. Shacabka markaa degmada Ceergaabo waxaan ka codsanayaa inay iskay barbartaagaan maadaama aan isbeddel wado. Xildhibaan axmed baradho ayaa xildhibaankii u horreeyey ee shaaciyay inuu u tartamayo maayirnimada magaalada Ceergaabo. Jaabir Saciid Cali, Jaabir Bulshaawi, Aerial TV, Ceergaabo.